السلام عليكم صاحبي الميل كاستا و الدنيا دا كتشوكتان كسر ودا عياره يو مانيكا وحن سوق هذا دونا ورك قدومي كمال داريغا رونالدو او شغولي ميسي او حالي كامنو لوغان واقعي والي وحيا رجدا محوما سو سوالا بشدا ميسي برشلونة وحن ايقي دونا ورك هو ادان كليبسي قو عيارتوغا ايو عياره صاحبي يال ادكونا نوع عمدو سبسكراب كنو ساركو جانل كو سوال كورجو جري شيرت يو لاكتر مسكدر كان صاحبتك العيارو جعل برنامج كنو قارسينا waxaan salaamay saaxiibey ciyaariban waxa ka siin doonaa runtii bariyahan waxa weeyaan dhafar iska jiro waxa weeyaan qax kasi suxuur soo kac salaad u sii kac sootos now marka sidareed oo kiyaalo marka ayaantaan subax iyo roqolbu waa loo baahnaanayaa baan maleeynaya xamud rageys ka naga batinuntiyo marka waa ka kolay caawina ciyaar xisa badan ba jiri doona holan iyo galbeedro kale ina waa 10 ka habeenimo oo ruudun bay soo gali doona maalmood waa laga bedel faraska ka badi Ireland iyo Faransa ciyaartii labaad in baabo kabta ka wadanka faraska noqonayna caawa la ciyaarayna waa 10 ka habeenimo ruudiman gudahan ciyaar xisa badan ayaa caawa la ciyaar riya isreebka yuroga wadna ogtahay waxa ciyaar ugu dambeyn doona dhamaan ciyaarihii xulalka loo baqnaa sidoo kale waxa lagu faysan doona ciyaarihii kooxaha faraska kale markay caawa Ireland la ciyaarayaan Faransiiska 14 gol iyo dhalay 5 ciyaar la soo dhaafay tartan moodan wali waxay badeen 4 ka mid ah 5 ciyaar la soo dhaafay oo ay Ireland la ciyaareen Mbappe wuxuu u muuqday ama la leeyahay war ninku uu qalmay in kaptan laga dhigo maalmood markay 3 ibir qaybti horba ku lahaayeen wadanka Hollandeeska waxaan arkay Kylian Mbappe ciyaartu ku saaxiibadiis ku dhahaya nasiinama jirto yaa warrimanku yaan u ogolaan burin nastaan yaan u ogolaan burinimanku inay nafsadaan xitaa neef ay yiraahdaan ay isan dhin xitaa yuur macna saanu ciyaarina qayb tooraan u ciyaarnaa yuur macna ya marka Kylian waxa la arkaya inuu ku soo baxay kaptan aan caadi ahayn runtii isagoo daayir wadanka kaptan ugu noqday isagoo daayir wadanka koob adduun la qaaday still final bay imaaday waa laga qaaday wali waxa la arkaya jiilka ay maanta haystaan Faransiiska in sanado badan soo aadamnuuniga xukumi karaan ya ninkii 3 gool lahaa ee dhahay warnimanka inay nafsaan anuu ogolaanin waa kaptan ajeeb ah runtii halina waa kaarinkii Ronaldo ah waa shaqulayay isagu waxa weeyaan waa Ronaldo ma ka shaki kartid xitaa hadii daday korodho waxa weeyaan Ronaldo waa ka wuxuu midas ku muujinay inuu dadiisa haday korodho xitaa wali aan Istanbul yahay lama joojiyay wuxuu ku muujiyay mid taqaana horyaalka wadanka Saudiiga sidoo kale xulka wadankiisa ku muujiyay hadda xulka wadankiisa 3 gool imi ku sii maraya labada ciyaarood Cristiano Ronaldo xal wuxuu dhaliyay goolkiisii 122 ee wadanka Portugal xataa marka la soo daro ciyaartii 3aad iyo kan 4aad ugu goolasha badan ya iyo kan labaad ugu goolasha Portugal soo dira xataa 100 la iimaanay isagu kiris 100 la haysto yaani ciyaartu isaga ka hoosay wadanka Portugal maadaama isagu yahay kan ugu goolasha badan Portugal iyo kan ugu goolasha badan all time xulalka dhan Portugal marka la eego ciyaartuga labaad iyo saddexaad iyo afaraad ku jira ya haddii soo dira xataa goolasha ay ugu dhaliyeen Portugal 100 la iimaanay kiris 100 la haystaayo waana maalud uu gaaray Messi goolkii 99aad ee xulkiisa laakiin Ronaldo wuxuu ku gaaray goolkiisii 122aad marka odag wax weeyaan waa ajeeb 12 gool buu kale iyo 12 ciyaaro Luxembourg ka horimaaday wadankan aad buu heelay Ronaldo waliba xalay waxa la arkayay hal gool ayuu ku sameeyay laba dabaaldeg runtii isla hal waqti waxay taageerayaashu qaar leeyihiin labadii dabaaldeg buu hal dabaaldeg ka dhigaya iminku yaa mid waxa jirtay zuu ahayd oo gacmaha la siinay iyo mid gacmaha xabadka la saarnay ba jirtay waa laba dabaaldeg weeyaan markaa wuxuu rabaa inuu labada dabaaldeg hal mid ka dhigo alaabti zuu waa laha kadibna gacanta lagu soo xiraa macna marka waa ka yoodaga xal shaqulayay xataa liya uu ciyaartu soo galay dadada shanaad ciyaarta ayaa xalay qaatay taashan daqo ciyaartu soo galay gool ayuu caawiyay gool shanaad Portugal buu caawiyay 8 daqo waxa weeyaan rigoor ayuu lumiyay 8 daqana waxa uu dhaliyay gool kale xad Portugal marka xalay jawaan gool bay ku badiyeen rutiyo tababaraha Cusmaan arki doona isna waninkii wax ku soo qabsay way jilkii daabiga ah Birjim hadana si wadankan ugu la shaqeysto waan arki doona walina waxa wacdareynaya isagana ciyaartu Italia daayirka ah Mati Retegui Italia laba gol bixay ku badiyeen wiilka ayaa gol ka hor ciyaartu dhaliyay wali laba ciyaarood uu ciyaaray Italia wiilka Argentina maadaama uu tobar manjini arkay in dhaawacyo ka qabaan ciyaartiisa weerarka ayuu wiilkan la sheesiyeen Retegui oo Italia ma tali kara Argentina ma tali kara laga war Argentina laakiin Italia la sheesii Ingiriiska ku dhalay maalmood xalna gol uu dhalay runtii marka wiilkan laba ilaabi karo ogowna Sanchenko waxa la arkay xalig markii gol darka soo gaartay wadanka Ingiriiska ciyaartoodii iyagana laba ay ku adkaatay wiilana gruubkooda iga ayaa 6 dhibcood watee ya Italia way soo garaaceen xalay gureen way gubadiyeen waxa la arkay marka Sanchenko oo yaani ay niyada u dhiseen saaxiibadiisa kooxda Arsenal iyo kuwii sii hore ee saaxiibadiisi Manchester City baa la arkay runtii taa wata xalay laakiin amaanta ugu weyn ciyaarta la siiyay inkastoo Harry Kane la siiyay kabta dahabta ninka ugu goolasha badan wadanka Ingiriiska xalay abaalmiray laakiin ilaa hadda
waxa ciyaarta xaal isameen weyn ku yeeshay Bukayo Saka oo sanadkan wacdareenaya xul iyo kooxba walaalkay tobraha ingiriiska soo degay oo ma nagu qabeynaya waxaanu sheegay in Bukayo Saka iminku af kore goolka dila ku noqday wuxuu leeyahay markii hore amuu ka Bukayo mu talaalinta aad ugu ma fiicneen garabuhu ka iman jiray laakiin iminku wuxuu yahay buulay wiilku dila goolka hortiisa uu ku noqday uu leeyahay runtii marka aad baa loogu amaanaya Bukayo wuxuu sameynayo marka hadda xulki sidaa baa loo nasanaya kooxii baa loo laabanaya ingiriiska waxay mar dambe dib ugu soo laaban doonaan ciyaaraha xulka oo ciyaartu todobaadkan bay kooxdu aadi doonaan ingiriiska waxay ciyaartooda ugu horeysa xulka ciyaari doonaan June markaas oo ay joojahayaan Malta iyo North Macedonia ee ciyaaraha isreebka koobka Euroga wayadan ciyaarayaan sidoo kale fataagiriyash kubadda cagta ayaa xal amaan ugu qabay Bukayo Saka waxay leeyihiin ya inuu shii karin uu jiro ciyaartoy garab ah oo ka fiican iminka dunida oo dhan Bukayo Saka waxay leeyihiin ciyaartoy booskiisa oo kala ka ciyaara nin Bukayo ka fiican ma soo leeyeen waqtiga kano marka Bukayo waa ka ciimada lagu tuurayo xalina warku weyn baroniga wuxuu yahay waxa la ciiri xilli dambe ninkii Antonio Conte ahaa waana la filayay in la ciiri doono kadib markii ciyaartii ugu dambeysay ee 3-3 ay galiyeen oo ciyaartoygu kooxda maxariday Tottenham waan baari hatta tiim ku tilmaamay inuu tiim guul dareystay yahay marka odaga waa la fasaxay inta kale maxay ciyaareed Tottenham tababar ma qaadan doonto booskiisa waxa la gelin doonaa Christian Stellini oo caawiyisi ah wali caawiyahan intuu bari dhaweed Antonio Conte xanuun ku maqnaa oo qaliin la marsiyay isaga baa badiyay ciyaaro dhowra taas baan ka tahay inta tababaraha bisha ay u tartamaan Tottenham marka ninkaaba si ku meel gaar ah tababar uu si noqon doonaa tiimka Antonio Conte hatta ma ahayn tababaraha ugu fiicnaa maan lahayn marka ciyaarta yaani la eego guulaha ciyaartii la keenin kara ama dhibcaha ciyaartii la keenin kara waxa ka fiicnaa team Sherwood iyo Pochettino Antonio marka wax weeyaan waa looga fiicnaa hitaa ciyaartiiba dhibcaha yaani uu keenin karo intuu tababar teamku ahaa iminku 15 sano ayay koob la'aan tahay Tottenham waxaana muddadaas ay koob ka raadinayeen ay sameysteen todoba tababare oo rasmi ula wareegeen ilaa haddana wax koob ku qaada walaalay hatta Conte iyo Mourinho ragii ugu dambeeyay bay ahaayeen ilaa haddana wax koob kooxdu qaadama lama hayo intaana waa inta waliba Nagelsmann baa hadda xiseenay in tababareyal kale waliba inta kale waxa la ciyaareedkan ninkaasi ku meel gaar uu tababari doono laakiin xaaladda waxa rajaynaya midkood in ka dhigan tababaro Pochettino ama Luis Enrique ama Dias Zerbi ama Nagelsmann dhowr tababare ayaa la xirinaya nimanka Barcelona waxa weeyaan suuq qalibsiga ciyaartoga ciyaartoy kale ka raadinayaan xaalada soo socda walow dhibaatooyin dhaqaale iska haystaan laakiin laacib khatar ah oo Faransiiska ka ciyaara ayaa Barcelona yaa u muuqda inuu si saxna inuu iyagu ku biiro ogeysiinayn inuu iyagu jecel yahay waa Jonathan David Barcelona wuxuu leeyahay waa kooxda aan ugu jecelahay tan iyo yaa markaan caruurta ahaa ciyaartoyga Canadianka ayaa rajaynayaa inuu kooxda ka baxo wuxuuna Barcelona sheegay inuu iyagu yihiin kooxda uu jecel yahay waliba xalay kamno finalkii koobka Gerard Pique uu qabto ee King League ya koobka ka waxa xalay lagu maamusay oo taageerasha ka bixi waayeen inay ku dhawaaqaan magaca Messi hooyar Barcelona ayaa tan waxay wadaan qorshe ay Messi ku qalqaalinayaan inuu kooxda dib ugu soo laabto bishii Messi inay kala maanay walaa ay u muuqataa oo jisoo cusboonaysiinayn odayga bay u gafayaan oo ma taqaan ku urinay ayaan tani marka xalay waxa la arkay in lagu dhawaaqay magaca Messi waa koobka King League ee Gerard Pique uu qabanayay todobaadkan lagu ciyaaray xalay kaamno ayaa lagu maamuusayo jamaahirti ka soo qayb galay ya waxay gaarayeen ugu yaraan 92,000 oo taageerayaal oo kaamno joogay waxay ku dhawaaqayeen magaca Messi marka wax weeyaan waxay rajo ka qabaan in odagu dib u soo laabto ay rajo ka qabaan oo waliba waxay war ku sheegayeen Messi oo Isbaanka subax sheegayeen Messi inuu ka warhayo inuu xiiso ugu iimaanayo kooxdiisa oo Barcelona oo ay isagu inay soo celiyaan doonaya ay doonayaan balse madaxweynaha La Liga wuxuu sheegay Javier Tebas todobaadkan hadii Messi uu soo laabanayo waa inuu ku tashtaa in la siin doono dhaqaale yar oo mushaar ah Messi ugu taa waa Messi mushaarad badan uu ka qaadan jiray kooxda Barcelona mushaarad badan uu ka qaataa kooxda PSG Saudi waa laga doonayaa mushaarad badan baa lagu cimamadaya oo loo sheegaya ee hata MLS-ka laakiin hadduu Barca ku soo laabanayo leey Barcelona xitaa haday dhaqaalaas awoodo hata Messi ma si karaan maxay yelay xaalada dhaqaale yaani waxa yaani xadidaya Barcelona yaani inta lacag ay bixinayeen ama ay tiim kugu talagaleen seasonku waa in yaro gaar waa in yaro macnaha ma taqaan xadidan waxa kuma dari karaan ilaa hadda Gavi baa ayaba la diiwaan gelinayo marka waxa la leeyahay Barcelona hadii Messi ay soo celinayso Messi waa inuu ku tashtaa mushaar yar oo goosar uu ka dhigi karo mar taaris waxa leeyahay war Messi lacag waa ka daashaa u daldalaysi war ma inta kale maxay leeyahay inta kale waayaa ganoo Cumaamadid waxa waa dir naga qaadid kooxda shiiday ku dhex jirtaay marka muddo barti waxa leedahay hadii Messi uu soo laabanay waxa looma soo bandhig doonaa leey mushaar aad u sareeya laakiin bedelkeedu waxa la siin doonaa leey mushaarad yar oo runtii kooxdan wax ka dhibeyn ya waxyaabahan leey ma la diiwaan gelin karana
iyo buuqa ka taagan iyaga ka haysta liigana meesha way ka baxayaan baa leeyahay. Xitaa Messi kaliya lagama doonayo Barca, Yurub dhan waa laga doonayaayo. Xitaa waxaa doonaya kooxda Inter Milan ee uu ka mid yahay saaxiibkiisii ama ninka isku wadanka hiinaya Javier Zanetti oo isna sheegay goor raba markuu Messi ka baxay Barcelona. Inter ayaa kooxda ugu horeysa doonaysa balse Messi baa naga xoog badnaatay buu leeyahay runtii. Ugu dambeyntiina waxaa la arkayaa ciyaartoy ka tirsan kooxda AC Milan ayaa seasonka ku bixi doona isagoo aan wax gol u dhalin AC Milan. Waxa weeyaan wuxuu qayb ka noqonayaa ciyaartoy taariikhda Milan soo maray ee xilli ciyaareed dhan uu ku dhamaaday igoon kooxda hal gol u dhalin. Ninkan hadda wuxuu ku fadhiyaa dhaqaale badan. War waa ninkan ka hadlay waa kii ma taqaana, waa Charles de Catalleri. Marka Milan ay ciyaaraha kooxaha dib ugu soo laabtaan waxay la ciyaarayaan kooxda Napoli. Wuxuu ciyaartoygu doonayaa inaysan ku dhicin nasiib dara, inuusan dhan wax gool dhalin, inaysan ku dhicin buu doonayaayo. Wiilkan markii ugu dambeysay uu gool dhalay waxaa ugu dambeysay waqtigiisii kooxda Calabro ayaa ugu dambeysay runtii halkaas uu ku soo qaatay xitaa season aad u fiican. Markaas uu soo raliyay kooxda 18 gool 49 ciyaarood, laakiin markuu Milan yimaaday 31 ciyaarood oo ka dhigan 1,780 daqiiqo. Ninkan tartamada oo dhan AC Milan wax gool uma dhalin, xataa lacag badan buu Milan ugu yimaaday. Waa laga yaabaya marka De Catalleri oo waxa leeyahay 10 sano ugu dambeeyay weeraryahanada Milan soo maray, kaliya Mansu Kujumba ahaa ciyaartoyga xilli ciyaareed ugu horeeyay Milan aan wax gool u dhalin, kuna soo yani ciyaaruhu ku dhamaadeen isagoo seasonka ugu horeeyay Milan aan wax gool u dhalin. Marka De Catalleri wuxuu rikoorkaas xun ugu badbaadi karaa haddii 11 ciyaar soo aadan oo horyaalka iyo labada ciyaaro jamliga haddii si gudban arki doonaay inuu gool ku dhaliyo. Haddii kale wuxuu la mid noqon doonaa ciyaartoyga seasonkooda ugu horeeyay Milan aan wax gool u dhalin, wuxuu la siman doonaa ninkii Mario Mandzukic ahaa. Nabadgelyo.